Hey, with Danny here. Waxaan rabnaa maantadan inaan ka hadalno saddex shay aan jecelnahay in ay suurtagal yihiin inaan bulshada uga faa'iideyno. Marka koowaad waa waxa loo yaqaan arbitrage. Arbitrage macnaheedu dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo. Waa adoo soo iibinaya waxa loo yaqaano alaab brand ah oo gudaha ka raqiisa oo ku iibinayo meesha loo yaqaano Amazon, adigoo markaas faa'iidadaadu ay dhan tahay waxa loo yaqaano boqolkiiba soddon. Okay, so now alaabtan haddadan iyada xagga ka aragtaan, waxaa la iibinayaa qofka ugu khatarsan waxa uu iibinayaa meeshaan ka soo raacnay 58. haddaan ninkan aan ku dhufano 58 kiisa waxaan arkaynaa alaabtan inay tahay waxa loo yaqaano faa'iidadeeda $9 oo profit annaga ka faa'iideyno. Waa markaan kusoo helno waxa loo yaqaano $30. xaggan Amazon waxaa arkaysaa Wilson, waana Wilson DT officially compensate football age 1 to 14. haddaa xagga tagtana waxaa arkaysa xagga kan inay ka tahay Wilson DTD composite youth $29. Okay, so with shipping, free shipping ku jirta oo lagu keenayo 7 to 24ka. Waxaan rabaa ii sheeg waxa loo yaqaan xaggana ka soo iibinaysaa, xaggana soo gelinaysaa. Okay, it's easy. xaggana soo gelinaysaa $59 ayaa xaggan laga iibinayaa. 50 markaan dhahayo qofkan waa qof, yani haddaan waxaan ka eegnaa softwarekan xagga ah, qofka ugu horeeya waa kan, qofkan aan eeganaynaa ugu dambeeya oo 58 ka iibinaya. qaar waa sii jiraan sii iibinaya 60, laakiin uma baahna, waxaan rabnaa qofkan 59 ka iibinaya. alaabtaa profitkeeda 45 45 cashi gudahooda waxa ay ku baxaysaa waxa loo yaqaano $9. haddaa ka soo iibiso meeshaan, haddaa ka soo iibiso 10 xabad haddaa ka soo iibiso waxaa faa'iidaysaa $90. taas waa taas. waxaan rabaa this is the number one. waxaan rabaa inaan tusaalooyin fara badan idinka siiyo sida Amazon looga shaqaysto ama daily annaga saan uga shaqeyno. waagaag tusaalooyin labaadna waxaan rabnaa inaan idinkuga caddayno waxa loo yaqaano alaabtan xagga kan taala. waxaa la iibinayaa alaabtan, waxaa la yidhaahdaa Shark Boy ee Big Adventure. dadka gameka ciyaara si fiican u yaqaana. Big PlayStation 5 waay. waxaa la iibinayaa $39.99. Okay, waxaa iibinaysa 6 qofood ilaa 5 qofood oo FBM ah. qofka ugu dambeeya wuxuu iibinayaa $39.99. Okay, so that's how you know price-kan inuu toos yahay, uu marnaba isbedelayn. $39.99 annaga wuxuu noogu fadhiyaa $19. bishii waxaa la iibiyay 182. xaggan ha eegin, xaggan eeg exactly. bishii waxaa la iibiyay monthly revenue 4,780 laga sameeyaa. $39.99 annaga wuxuu noogu fadhiyaa $19.99. waa idiin doonaa sababtoo $19.99 noogu fadhiyo. waxaa laga soo qaadanaya meeshan, alaabta laga soo qaado waa Best Buy. Okay, Best Buy haddadan waxa uu ka yahay shalay iyo maanta way kala duwan yihiin. Best Buy wuxuu ka ahaa, markaa idin dhahay muddo yar ayuu socdaa selka, markaa kadibna selka meesha waa uu ka baxaa. marka aad Amazon arbitrage iibinaysid, you need to maskaxdaada inay shaqayso. haddadan xagga waxaan ku arkaynaa $59. Okay, $59.99. waxaa is leedahay ninkan muxuu idin tusay meeshan Amazon way ka badan tahay lacagta lagu iibinayo. haddii aan dib u noqdo Amazon tago, Amazon waxaa lagu iibinayaa $39.99. soo maha $39.99 alaabtii lagu iibinayo iyada ahayd. $39.99 lagu iibinayo alaabtii iyada ahayd. Okay, sidee ku dhacday alaabtan inaan 59 kusoo qaadna 39 iibinayno? wax dhici kara maaha. 59 inaan kusoo qaadno 39, laakiin dib aan u noqono waxaan tegaynaa xagga waxaa ka aragtaan kambanigeenna magaciisa. waxaan ku dhufanayaa barta loo yaqaano accountigii maalmahan waxaa meeshaan kasoo iibsanaynay. waxaan idin tusin priceka uu 2 casho ama shalay wuxuu ka ahaa, maanta isbedelay. marka uu sheega barta uu ka raqiisasan yahay uu isku bedelo pricekii hore loo yaqaanay, that's the arbitrage. weli inaad fahminaan isleeyahay, because aniga ogaa yar waxaa moodaa inaan ii sheeg saan wax u sharaxa inay qaldan yihiin. Okay, alaabta haddaa idin tusaaya meeshan ay ka arkayseen waa $59.99. waa $60. Amazon waxa uu ka yahay $39.99. sidee ku dhici kartaa? annaga 3 casho ka hor mise shalay ilaa maalmihii lasoo dhaafay waxbaan ka iibsanayna. priceka xagga ku qoran waa arki doontaa annaga aan kusoo iibinay inta uusan pricekan $59.99 isku bedelin. that's the arbitrage. Okay, shayga markuu ka raqiisan yahay ka soo qaadaysaa. Okay, tusaale waxaan eegaynaa xagga kan haddadan 3 to 3 let's say shalaan ka iibinay kan hore, dalabkeen hore noogu yimi, dhaxu noogu soo jiraa, waa lasoo wadaa. alaabtan waa annaga noo imaanaysaa. shalay waxaan ku iibinay alaabtan waa 3 pieces. Okay, alaabtan waxaan ka iibinay 3 pieces. xagga waxaa ku qoran $64.99. product price halkii xabo uu maraya alaabtan
50.99 waxaan ka iibsanay quantity xagga waxaa ku qoran 3 pieces quantity okay saddex xabbaa ku qoran bartaa arkaysaan quantity 3 haddaa u qaybiso 64.99 walaalayaa 64.99 haddaa 3 u qaybiso waxaa arkaysaa waxa loo yaqaano 19.99 okay 64.99 divide by 3 annaga xaggaa waxaan ku haynaa $21 sorry $21 because sales tax ku jira so haddii alaabtan aan $21 kusoo aan iisha ku helnay why shalayto $21 waxaa la iibinaya 19.99 plus tax $21 okay so $21 piece markaan shalay ku helnay maantana ay tahay waxa loo yaqaano haddaan maanta ku noqdo 59.99 shalay waxay ahayd 19.99 $30 discount aa shalay ka jiray so you need to understand waxa loo yaqaano shalay markaan iibsanayn waxaa ka jiray xaggan waxay ahayd 19.99 I wish inaan shalay screenshot ama video ka duubi lahaa maantana dib mar labaad u duuba laakiin maanan maanan fikirin so haddii ay macquul tahay waxaan isku dayaynaa in ii sheegaan يعني Amazon waxay ka tahay 39.99 haddii Amazon 39.99 ka tahay haddii aan doono maanta alaabtan $21 ayaan ku soo iibinay let's say $22 alaabtan ku soo iibinay faa'iidadeennu waa $4 haddii qofka xaggan inuu arku yiri alaabtan raadi hadduu tago meeshii shalay annaga aan ka soo iibinay wuxuu ugu tagayaa price different that's the arbitrage meesha uu shayga ka raqiiska yaa ogsoon tahay muddada iyo weliba waxaa ogsoon tahay priceka iyo couponada lagu bixinayo and then from there markaas kadib waxay noqonaysaa alaabta inaad soo iibsato aad wax yar aad ii sheeg intaa processka Amazon u diraysaba alaabtii waxa ay noqonaysaa waxa loo yaqaan mid bartii shalay ay ahayd mooyaane ku noqoto pricekeedii originalka kaba qaalisanba meesha loo yaqaano Amazon qofka marka wuxuu ku qasban yahay alaabta inuu Amazon ka iibsado instead of xaggan uu imaan lahaa 59.99 so that's the sale arbitrage waxa loo yaqaano waxaas koorsooyinkan ka soo qayb gala sida xagga ku aragtaan wadadan Amazon koorsadeedu waan dhisaynaa laakiin qofka marka ugu horeysa waa inuu soo fahmaa drop shipping marka uu soo fahmo drop shipping ayuu Amazon qaadan karaa haddii kale yani meel uu socday meesha kale yani ma aha mid uu kala garan karaa so haddaad u baahantaan anything aad annagana la soo xiriidhaan ama aad u baahantiin inaad waxna tirahdaan fadlan nambarka yaga waa xaggan hoose ama xaggan kanaan ku qoreynaa markaas kadib waa nala soo xiriiri kartaan insha Allah nambarka yaga WhatsApp-ka waa 612 084 2641 nambarka ayaga ayaana laga soo xiriiri kartaa hadduu ilaa yiraahdo haddaad videogan asigaa daawanaysid okay WhatsApp-ka groupkeena kusoo qayb gal ama biogana ku dhufo markaas kadib ayaan wada hadli karnaa wixii warbixin iyo dheeraada u baahan tahay Sadeq Wadani iyo asxaabtiisa oo idin leh ay yani walaalayaal intuu aqliga intuu xooga shaqeyn lahaa aqliga ha shaqeeyo maalinta idin wacnaato